maamulka gobolka Daadmareer iyo wasaaradda beeraha ee gobolka ayaa maanta ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah beeralayda gobolku. Shir ay si wada jir ah u qabteen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmareer ahna kusimaha gudoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo isuduwaha beeraha ee gobolka Jamaal Deeq Maxamed isla markaana ay ku wehelinayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Isuduwayaal iyo waliba xogayaha gobolka ayaa waxay tilmaameen inuu warkaasi yahay mid aan waxba ka jirin, waxayna fariimo adag u direen cid kasta oo ka howlan oodashada beeraha sharci darrada ah. waxaa jirta in dad badan oo caadeystay mas'uuliyiinta dawladdu marka ay weydiiyaan howlaha qaranka ay u xil saaran yihiin inay jawaabtii ugu hanjabaan TV-ga tagaya oo saxaafad baa kaa qabanaya waa lagu eriyaya ama waa ku soo dacweynaya oo mid kale kugu bedelaya. marka waxaa jirtay shalay in qoladii hadlaysay ay jiri beerta ayax baa ku absaday beerta waanu iyo koronkor beerta waanu tagnay wax alla wax ayax cunay oo beerta uu galay horta ma jirto. marka koowaad beerta uu ayax cunay ma taadaawanaysa sideeda aaba mise murxu ka dhigaa markuu ayax beer cuno waxyaalaha been abuurka ah. isuduwaha markaan ku urgaleen arrinkooda eegay waxa uu weydiiyay beertan way ibsadeen wuxuu yiri kala wareejintii wasaaradda maaliyadda ka soo goosta waxa ka soo goostataan cashuurtii beerta muddo sanado fara badan baaqday waa kuwa ay shir jaraa'id baan qabanaynaa hadal laga diiwaydo mid kale aanu keensanayna warba gacantay ku hayaan iyagoo isuduwaashu waa dawladdii cid aanu ka dhageysanaynaa ma jirto isuduwa TV laga ridayaana ma jiro xukuumadda ugu shaqeynayaan amarkiina ku shaqeyn maayaan mas'uuliyiinta dawladdu amarka dawladda ku shaqeynayaan. halkan inaan waxoogaa yar warbixin ka bixiyo taasoo ku saabsan wareegtaan hayo ay soo saareen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka deegaanka oo aad arkaysaan. taasna waa tii wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha. waxaan uga faa'iideysanayaa dhammaan beeralayda gobolka Daadmareer. waxaan farayaa annagoo maalmahanba ka hor jirnay oo aan soo baabiyey dhul fara badan oo seera ah inaan maantana aan ka bilaabi doono dhinaca galbeedka oo inaan u bixi doono taasoo aan ka soo qaban doono inaan baabino wixii aan waraagno inay seera yihiin. nimankan shalay ka hadlayay TV-ga ka hadlayay saab ka hadlayay waxaan markhaati furaynaa inuu isuduwaha beeruhu magaalada xaaxil la yiraahdo 6 tiim uu qaybiyay oo 6 gaari ka shaqeynayeen ayaxii hore. annagu haddaan nahay isuduwaasha gobolka waxaan oran karaa waa wasaaradda kaliya ee shaqadeeda 24 saacadood ku ah. waxaan markhaati ka ahay shirka khamiisle isuduwaasha inuu isuduwa beeruhu yiraahdo shaqa ay taale hal la fasaxo subaxii ilaahay soo gelin uu baxa. imika waxaad moodaa in la isugu hanjabo TV baan ka hadlaya marka xaqal la sheego isuduwaha wasaaradda beeruhu waa ninka kaliya ee ugu shaqada badan isuduwayaasha marka loo eego Janice ba aan haynin inta badan saa darteed arrintan la soo abaabulay shalay meesha laga hadlayay wax xaqiiqo ah oo ka jira ma jiraan. arrintii shalay ta dhacday ee nimanka ka hadlay TV-ga isuduwaha beeraha de waxa weeyaan wuxuu shaqeeyaa dawladda shaqadiisina ayuu qabanayaa shaqadiisa in maaragtay la yiraahdo haddii aad hay'ada aad fulin weydo annaga kubdina anna aqoonna uma lihid aqoonta waxa weeyaan dawladda u dirtay. Muuse Salebaan Maxamed warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Odweyn.